هيدا سمافالكا هي عمود فونديشن هي ديغان كشيق ابدال اي كتر سان ديغمدا مديرا اي قوبالكا ساحل كقايب اي ديغ راشين كالدوانا وي هيدا عمود فونديشن اي ديغ داسي اوغو تلقى شاي لابا بقولو قويسو كاميدها دادكي وحي يلادو كسو قادي روبوين او ديغان كاسي كدعي احنا قوبتو كاها قوبتا ديغ دا راشين كالوغو قايبين ايي مزولين تاقو سريسا هيدا سمافالكا هي عمود فونديشن مهاملوكا ديغمدا مديرا iy mas'uuliyiin kala duwan waxaan halkaas ugu horeyntii ka hadlay Xaj Abdirahmaan Cali Ilmi oo ah gudoomiyaha hay'adda Amud Foundation ee Soomaaliland waxaana hadaladiisa kamid aha Ilaah subhanahu wa ta'ala mahadle maanta inoo suura galiyay inay noo qaybino raashin 200 qoys ah ee tadyoogi ku waxyeeloobay roobkii ka dhacay degmada Abdaal ugu ducaynaya oo Alle ay khayr ugu bedelo oo misaakiisa xasanaadka ugu daro Amud Foundation iyo cid kasta oo ka shaqeysay hawshan maaha markii horeysay ee aan ka shaqeynay degmada Abdaal sanadkii gudihiisa ayaan ka qodnay 10 ceel horena waxaan noo qodnay ceelal hore oo ku horeeyay sanadkii gudihiisa waxaan ka qodnay 10 ceel Wasan Maxamed Igeeya Cabdisalaadan oo kaasi ka hadlay iyo hay'adda Amud Foundation ku aamanay kaalinta weyn ay bulshada ugu jiraan hay'adda Amud Foundation ku caanka ah inay ummada jilicsan ee islaamka ah meel walay joogan ba ay caawiso oo maanta ma caawinimo raashin 200 oo qoys halkan maanta ku siilaysa degmada Abdaal ayaanu aad ugu hanba ugu mahadnaqaynaa jisaa Allah khayr waa hay'ad waa dad walaal ah ku walaaloobay oo ku midoobay inay ummada islaamka ah ee jilicsan ay caawiyaan iyagoonu kala abtirinayn u kala gobolaynayn u kala wadanaynayn meel kasto ay joogaan ay ummada islaamka ah ay gaarsiiyaan gacan ayay dadkaasi ku walaaloobeen waxaan leenahay dadka kale ee islaamka ee lamidka ayna sida Amud Foundation adduunyada waa laga tagayay waxa gashadaan ummadooda iyo dadka islaamka ah aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Amud Foundation ilaa sool bay gaadha magac Amud markaa adeegtiisa jaamacadda Amud ardayda cid walba ay u dhigato ayaa Amudna cid walba gacanta u gelisa meel walba wayna joogaana Abdaal oo kaliya ma gobol walba aad ku arkaysaa sool baad ku arkaysaa saraag baan ku arkayaa wax ku qaybinaya maanta waxay nala joogaan Abdaal ree Amud Foundation waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin si quruxda badan leh aydan gobol la weegin degmen aydan eegin Soomaaliland oo dhan u dooda gaadhaan dadka ay hay'adda Amud Foundation ay deeqda raashinka ay gaarsiisay ayaa dhankooda ka mahadceliyay deeqdaasi la soo gaarsiiyay dhammaan waxaanu u mahadnaqaynaa hay'adda Amud iyo inamada ay noogu soo dhiibtay iyo ilaahayna abuurtay ba mahad baan u celinaynaa deeqdii raashinka waa haysanaa alxamdulillaah rabbil caalamiin waa naloo keenay waanay mahadsan yihiin inamadu hay'adda noo keentay raashinka mahadnaq baan u celinaynaa ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Cali Xuseen oo ah gudoomiyaha degmada Mandheera waxaanu yidhi waxaanu mahadnaqaynaa hay'adda Amud Foundation oo maanta ina soo gaarsiisay deeqda 200 qoys ay raashinada u keentay dadkaasi waa dadkii ay roobkii duufaanadii xasaasameeyeen gacanta ay ka geysteen waxaan leenahay halkii ay ka soo saarteen ilaahay wax khayr qaba haydu ku bedelo Amud Foundation ma aha markii ugu horeysay ee ay halkan timaad ay ka shaqeyso in badan baan wada shaqeynay ceelal bay ka qoday qaybaha cusbitaalada ka shaqeeyaan adoo adeegyo badan bay wax ka qabtaan dhowr jeer baanu isa soo marnay waxaan leenahay wada shaqayntuna halkaaga inooga sii xoogganaato aad iyo aad baanan idinku mahadcelinaynaa deeqda raashinka ee hay'adda samafalka ee Amud Foundation ay u qaybisay 200 qoys ku nool deegaanka Sheekh Abdaal ee ka tirsan degmada Mandheera ee gobolka Saaxil ayaa noqonaysa mid si weyn ay ugu baahnaayeen Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaan qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta oo mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo ka helaysa dhammaan qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kireynta guryaha iyo xafiisyada oo casri ah. Ku xidhnow Baxsane Group
حقبتراها باهيها بلشدة وحي فافاهن تاسي دير نغو صوبوغو حرمها دالكا مبانا نغلا صحرير تلفنا دا حوصي دين كموغدا بلنتين نوا بحسنة جروب اوف كمبنيس